Sada ayaa studio ga marti igu ah markale ku soo dhawo RTN ama santa ahmed anna Victoria waxa weeyaan horta xaalka meel xun ayuu maraaya hadii maaragtay wili khilaaf ayaa ka taagan gudaha dalka Soomaaliya xilligi doorashooyinkana waa la jooga maxaa lagu tilmaami kara yaani maaragtay xaaladda sidee u socoto maxaad ku tilmaami kartaa in hadron hanti maxamed xaaladu inay qasan tahay in maxamed in nimankan madawga musharaxiinta yaani Soomaaliya in ay waxa badan ay tabanayaan oo ay leeyihiin shirkii tobanka qodob lagu heshiiyay runtii shirkii macnaha yaani oo u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo maamul goboleedyada shan kamid ay ka cabanayaan marka haddii waxa mooda saddexdi ugu darneed in had in weegan waxa la ismi doono ayaa runtii dawladdu ay ka dhawaajisay ama ila ku dhaw dawladda say sheegayaanba waxa weeyaan arintu ku saabsan in la beddelo gudiga doorashada qaran ee madaxweynaha maatiyani oo duuday magacowday iyo in ciidamadan militaryga ah ee jooga gado yaani idan dib loo eego oo marka gobolka gobolada gado maamulkeeda macnaha uu hoos yimaado madaxweynaha Jubaland madobe iyo midda saddexaad oo runtii idan aad loogu muransan yahay yaani wufuudda ka imaanaya gobolada waqooyi cidda xulaysa yaani ma guddiga yaani waxa ma dawladda iyo senator Cabdi Xaashi isla xulaya mise dawladda soo xuli doonta idan runtii maxamed runtii aad iyo aad yaani loo hadalhayo hadii marka saddexda arimood ay ka heshiiyaan way dhici kartaa marka doorashada inay waqtigeedu ku qabsanto hadii marka saddexda arimood ay ku heshiin waayaanna waxaa dhici karta markii doorashadu ay dib u dhac ku yimaado oo marka isqabqabsiga siyaasadeed marka uu aad iyo aad u farabato si kastaba ha ahaatee Axmedow runtii waxaan oran karayaa nimanka mucaaradka naftigooda dad mideysan ma ahan haddii hata tan la dhameeyo ayaga dhexdooda ka tafan doontaa maxaa yeelay ayaga dhexdooda waxa weeyaan dad kala dan ah yacni qof kasta oo doonaya kursiga inuu ku fadhiisto wadeeqo kasta ha u maree marka waxa marka imaan doon marka alliance ay imaan doono marka yacni hala yaabin in wiiga soo socda qaar kamida macnaha musharaxiinta yacni midowga macnaha madaxweynayaasha ee mucaaradka ah qaar kamid inay dawladda la saftaan maartay hala yaabin qaar kamid inay soo dhawaadaan hala yaabin maartay maxaa yeelay yacni siyaasadda macnaha yacni afrikaanka noocaas kaba ahba marka waxa mudda runtii in yacni markaad fiir taariikhiyan yacni geediga loo soo maray doorashadan dawladdu maxamed xogo inay compromise marka lay ka fiican tahay qolooyinkan mucaaradka runtii doonaya ayaga inay kursiga u tartamaan kasoo bilaabo amul goboleed kasoo bilaabo yacni nidaamkii u galan arkaysaa yacni waxa weeyaan marka hore waxay ahayd sharciga waxuu dhigayay in yacni qaabka doorashadu baarlamaanku mariyo baarlamaanka markuu mariyana loo madaxweynaha endorse gareeyo kadib guddiga doorashada marka ay ku dhaqaaqaan nidaamka baarlamaanka uu mariyay baarlamaanka kale wuxuu mariyay doorasho cod iyo qof ah ayuu mariyay guddiga doorashada waxa limiyarayna waa runtii waa waxa weeyaan waxay tiri muddo laba sano ku qabana doorasho cod iyo qof ah haddee doorashada dadban tahayna waxaan ku qabanayaa muddo lix bilood ah marka doorasho waxa weeyaan waa qaramuhu aad u badan yahay yacni waxa weeyaan logisticada yacni doorashadu aad iyo aad u badan yahay marka tii ideed marka waxaa ka biya diiday nidaamkii sharciga caadiga la raacay baa waxaa ka diiday oo ka war ka soo celiyay maamul goboleedyadii way dheer anaga yacni waxa Soomaali waxay oran jireen yacni muraad aniga ku jirin aqbal maaha cajiib marka ayaga mooda runtii inay dhaheen maarta anaga meesha waa ka maqnayn dan iyo xaje ka marin maarta waxa loo yaqaan baarlamaanka we have to go to square one again maala bilaawna wala bilaaba haddana wala bilaaba waxaa jira dhusmar one dhusmar two dhusmar three jiray haddana waa la soo idlay shirin talqooda lagu heshiiyey haddana markii lagu heshiiyey haddana midow mashruucdan haddana waxa nidaam cusub keenay ay haddana keenay aydan ma shan qodob kamid ah qodobada lagu heshiiyey anaga dama cuntamaysa marka taa waxay ku tusaysaa nimankan ayaga naftikooda waxa weeyaan logistikada ka maqan ayaga naftikooda ma midaysna ayaga naftikooda waxa weeyaan isbuu tanaasulayaan ayaga naftikooda waxa weeyaan waxaad arkaysaa runtii yacni Soomaalida qabiil bay wax ku qaybsadaan yacni jifada qaarkood waxa weeyaan ilaa toban qof ka taaganba
marka sidee marka loo manage gareynaya marka waxay noqonaysaa marka inay dib isugu noqdaan ama jifada ama odayaasha ay soo kala bixiyaan waa marka qof ay soo saaraan tiina waqti bay u baahan tahay waqtina lama hayo konton ilaa bari ayaa dhiman laakiin doctor cabdiwahaab haddii aan fiirino exactly arrinta ugu culus oo lagu muransan yahay aragti ahaan adigu maxay kula tahay arrinta ugu culus aniga arrinta ugu culus oo lagu muransan yahay waxay la tahay in waxa weeyaan aysan run isu sheegin labada qolaba oo yacni waxa weeyaan si dhab aan loo wada hadlaynin in la isjilaafaynayo in micnaha waxa weeyaan wadamo shisheeya ee qaar dabada ka riixayaan kulligood bay dabada ka riixayaan labada dhinac bay dabada ka riixayaan oo micnaha yacni heshiis siyaasadeed oo soomaali leedaha uusan soo bixi karin xilligaa haadirka ah qof kastana u ribood garanaya ciddii dabada ka riixaysay waa dhibka meeshuu ka imaanataa weeyaan midda labaad dhibka imaana waxay tahay xitaa hadday dhacdo in lagu heshiiyo nimankan mucaaradka ah ee maxamed dowladdu way isdiyaarisay dowladdu way isdiyaariy nimankan hadde maxamed cabdullahi farmaajo uu isdiyaariyey logistically uu isdiyaariyey yacni waxa weeyaan si kastoo isu diyaariyey marka waxay ogaadeen marka in yacni haddii arrinta saa ku socoto ninkaa inuu soo noqonayo possibility tusaalaan kuu sheegaya dowladdu south west state of somalia gacantay ku rimisay galmudug soo kale gacantay ku rimisay waa fact hirshabeelle gacantaa lagu rimiyey marka ninka maanta qorqoor la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo guudlaawe cali guudlaawe iyo lafta gareen haddii micnaha ay dhisi waayaan farmaajo wax badan kama dambaynaya ayagana wax badan kama dambaynayaan cumar finish kama duqa magaalada muqdisho mid weeyaan marka survivalkooda wuxuu ku jiraa marka inay dhisaan madaxweyne farmaajo ayaaba survivalkooda ku jiraaba inay badbaadaan marka haddii marka galmudug wafdiga ka imaanaya laga haysto haddii wafdiga ka imaanaya ama baarlamaantarigan ka imaanayay heer shabeelle laga haysto xoogooda haddii baarlamaantariga ka imaanayay south west state of somalia ama koonfur galbeed laga haysto haddii macnaha yacni gobollada waqooyi wafuudii ka imaanaysa baarlamaantarigan ka imaanaya laga haysto possibilinta laga marka heli karaan meesha way ujeedaan meesha waxaa ka socda iga naftirkooda dadka sunta iga naftirkooda indhooda macalin u ah marka waxay keentay marka inay marka excuse keenaan marka oo ay marmar dhinac ka soo galaan madaxweynaha ama ay u hanjabaanba hanjab micnaha haddii micnaha meesha ka bix weysid yacni waxaan kugu dhicaynaa micnaha waxa weeyaan villa soomaaliyaan kugu dhicaynaa marka taa waxaweye waxay muujinaysaa marka regime changekii ay rabeen inaysan helaynin had u muuqan ay dhib ku tahay oo micnaha possibility markaad fiirisid farmaajo ka fursad fiican ayaa moodaa ayagana way ogyihin taayadaha oo ayagii naftirkooda yani inay hal candidate soo saaraan hal candidate inay soo saaraan yacni oo micnaha farmaajo yacni lagdi kara kuma guuleysan karaan oo macnaha naftirkooda isuma tanaasulayaan dowladdina way isdiyaarisay marka meesha waxaa ka muuqata marka afar sano farmaajo inay soo socoto waana midda marka cabaadka ka baxaya iyo buuqa iyo qayladii marba dhinac looga imanaa dowladda taa ayaa keenaysa dr cabdiwahaab madaxda dowladda waxay u muuqdaan in ay isku dayayeen in ay wax ka bedelaan maaragtay guddiga doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay haddii ay tilaabadaasi ku dhaqaaqaan miyay kula tahay muranka inuu halkaasi ku hari doono uma malaynayo waxay mararka halkaa ugu haraynin nimankan soomaalida waxay dhahdaa xukuumada soomaalida yanidibudhigodadkasomaalida waxay dhahdaa af soomaaliga waa sida marga o kale mar macloolojida marka intii si qalad li fasalin lahaa balaan si kale u dhiga waxa weeyaan walaal nimankan waxay dareensan yihiin haddii maanta election loo yeero farmaajo inuu guuleysanayo why dareenka xagusalka ku hay waaba kuu sheegay soomaali south west state of somalia dad wafita lafta gareen qoorqoor iyo guudlaawe waxa weeyaan waa dowladda gacanta ku rimisay gacan kurimis ay ku yimaadeen markay gacan kuris ku yimaadeen iyo xataa aan dhahaba yani ninka laga sheegay muxuu ahaa duqa magaalada muqdisho cumar filish haddii marka nimanka marka haddii dowladda taageri waayaan dowladda kama dambaynayaan waa fact weeyaan marka they have to make sure inay dowladda taageeraan oo dad dowladda taageera ay soo bixiyaan nimankan way arkayaan laakiin ma dhacaysa in yacni liiska ka imaanaya puntland iyo jubbaland ay inta badan ay dhacdo inay ka yimaadaan dad ka imaanaya yacni dad taageeraya dowladda marka laga reebo yacni members of parliamentiga ama
xubnaha baarlamaanka ee gudaha ka imaanaya marka laga reebo oo dowladu toos ugu shubaygana farmaajo toos u taageeray hadii marka Jubaland 50% uu ka helay inta kale 77% uu ka haysto bas birdin ka helay waa inuu bash soo way adag tahay way sahlan tahay markii nimanka baa TV arkayaan TV u jeedaan musan tahay marka waxaan ilaahay yani waxaan ka badalay two things way waxaan marka delay tactic ay ku sameeyaan oo marka ninkan konta effort baa mooday ka dhabaato markay ka dhamaato liiraaniyo wadanka doorasho ka qabowayday waxa ka tag government aan naga sameeyay maxa salaama waxa barbar la government sameeyay markay iga markay isdaga ay ka tafanto sharciga ma u ogol yahay inay saas sameeyaan wallahi baarlamaanka ku xirantay baarlamaanka suudi inuu waa inuu fadhiisto weeyaan oo baarlamaanka extension ugu sameeyo am baarlamaanka uu magacaabo macna waxa weey yani ka tag government uu magacaabo taas ma baarlamaanka ku xirnaanaysa marka waxay abuuri rabaan constitutional crisis ee abuuri rabaan wada reality ma shaqo tan ka sheeganiga qadidu ma helinaya ay cadu ma helinaya laakiin reality kan ku sheega soo tahay waxa weeyaan waxay rabaan inay abuuraan constitutional crisis rabaan inay abuuraan oo macnaa waxa weey ninkan inay ninka inay doorashada kaga reeyin uu jeedaan marka waxaan ku leeyahay excuse way marka in dhinac walba hadii aad ka fiirisid Dr. Cabdi Wahab ma waxaad isleedahay in mucaaradka uu san diyaar u ahayn haddartan iyo xaaladda sidee tahay doorashada inay ka qayb qaataan walaal fiiri initially markii hore waxay ahayd in doorasho hal qof hal codal qabto oo muddo 2 sano lagu qabto Halima waxay rabtay dad 4 milyan gaar ah inay register gareysaan kulli dadkan Soomaalida lamooda register gareen karo wadanka waxa barba hawayaa arshaaba haysata wadanka bar waa maqan yahay wuxuu sheegtay inuu xurimo qaatay oo Soomaaliya ka maxbanaanad uu sheegtay sida gobolada waqooyi hadda la baxay Soomaaliland markaa waxay rabtay markii gabadha chairperson ka waxay rabtay inay 4 milyan oo qof ay codayaan taa markii waxay saali lahayd in gabadha ku nool qardho ama gabadha ku nool Gurceel ama gabadha ku nool Marka ama gabadha ku nool Bakool macnaa xudu ku nool ama gabadha ku nool Afmadow inay doorato qofkii rabto qofka ida ay doonaysa inay codku gurido marka waxa soo bilaha marka dadku waa tilaa soo bilaha dadku waa tilaa asoo bilaha oo marka baarlamaanka soo gala oo marka waxa weeyaan doorto madaxweena ku waalti leh tii marka nimanka mucaaradku way diideen waaba goboladii way diideen masmaneen waxa waa been dheen waxaan madaxweena ugu qeynay dheen wuu ku ogolaaday doorasho baladi doorasho marka la aad waxay dhahayaan nambarka dadka doornaya waa 100 qof oo ellas yani tradition ellaski اما ما يعني معني ملاحظه قبائل ذا قبائل يعني استرادينتي بقورده iyo ugaasidi iyo xogo mart civil society asa doorna ay ku leeyeen tii marka waxa waaye manipulation lagu sameyn kara waxa waaye lacag la kala qaadanaya dowl go to highest bidder qofka macna ugu lacag badan soo galay qofka marka lacagta bixiyay markuu soo galay qofka lacag ku soo galay soo intahay lacag uu sameeyna qofka waa business minded way qofka meesha wuxuu soo galay in lacagti ka baxdo dib soo celiyo maalin kasta motion uu keenay si dawladdu u qalac lacag looga helo maalin kasta wala bray dawladda qaar qoranaya walaal madaxweynaha ismaana uu xalay ka ninkaas aan aniga wadanay ninkaas u codeyn leeyahay si ama lacag ayaga looga qaadanaya marka meesha business ba isurug waxa yani nidaam dawladda meesha kama jira dhibkan waxa keenay maamul goboladda iyo shiiski ka dhaxmay madaxweynaha ayaa qalad ahaa kiidu sabab lagu qabtay 1 2 3 ayaa qalad ahaa waxay ahayd in loo daayo arintan baarlamaanka Soomaaliya loo daayo baarlamaanka Soomaaliya waa hay'adda sharci dejinta weeyaan dadka baarlamaanka ku jiraan waxay ka yimaadeen gobolada ay ka yimaadeen Puntland ay ka yimaadeen Soomaaliland waxay ka yimaadeen Soomaaliland xagga ay ka yimaadeen waxay ka yimaadeen Jubaland waxay ka yimaadeen yani Koonfur Galbeed waxay ka yimaadeen Hirjabeelle waxay ka yimaadeen Galmudug waxay ka yimaadeen Banaadir dadka marka in loo daayo ay sunta in loo daayo marka waxa way awoodi baarlamaankii ay marorsadeen nimankii maamul goboladii ahaa markay marorsadeen 15 qodob ay soo saareen oo jacbur ah oo haba yaraatay qaanuunka waafaqsanayn waaris loo galaadana waa political statement loo bayaanay wadanku waxa waay xeer jiba ka jira maadaama dastuurku qabiil yahay yaani waxa wadanka dastuur ma laha waa dhibku xakeena kaas weeyaan dadku dastuur ma leh haddii dadka dastuur lahaan lahaa dhibka ma imaadeen marka waxa wadankan xeer jiba lagu joogaalay political statement loo baahan yahay marka aan soo martay xogo yani gacmo galdir hoos loo dhaqaa bal xogo aan heshiin oo wax broadcast tirmanta isla gaarnayeen gentleman agreement waxa dad waxa lagu leeyahay 15 qodobta keda sharci maaha waa gentleman agreement waa MOU ga hadana waxa la yiri nimankii marka oo macna maamul goboladii MOU ga 15 qodob ay ka soo koobeen halkii hadana waxa ka sii aan baqaaday madaw masharaxiinta madaxweynaha ayuu waxa 15 qodob kimid ayaa qaladaad aan dhahayn hadda you never know hadana bari markii la badeeyay hadana midkan ribtiisu waxba ku jiro because ninka waxay ogiyeen yani waxay ogaadeen
إن نكا إنسان رجيم رجيم جن شيء هذانا ينين يسكون قاري كرين ونكا إنسان نقول يا رجع يا ركيان مركب تي مركب وحكي أنت مركب هذا كوفوش قريان مرت ذلك مركب أنا حيست أكرم مرتي أنا أودن كوقراو مركب حيرة مركب أنا أول مركب نسيجن كرايسس سي مركب في ماجل أو تخلصه that's the whole notion